Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kulan qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM sida uu warbixintaasi nagu soo koobay wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu ka dalbaday in la furo waddooyinka xiran ee aan la gaarsiin karin gurmadka loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Cali Qeere ayaa saraakiisha ciidanka midowga Afrika kala dalbaday sidii loo furi lahaa waddooyinka xiran ee ku yaal gobollada qaar ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka ay joogeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoog ah dalka Soomaaliyeed. War lagu daabacay barta Twitter-ka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeere ayaa lagu xusay inay muhiim tahay in la furo waddooyinka xiran si dadka dhibaataysan gargaarka loo gaarsiiyo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Afrika Kewul, Jowhar.